guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka maamulka hirshabeelle marwa canab axmed ciise oo la hadlaysay warbaahinta ayaa sheegtay inay baarlamaanka maamulka hirshabeelle ka guddoontay warqadda muushinka cali cabdulaahi cusubleh. Kulanka warqadda ay ka guddoontay ayaa waxaa soo xaadiray 76 xildhibaan. Xildhibaanna gaaraya 76 xildhibaan waxaa u odaysay muushinkana waxaa ka keentay awalba 53 xildhibaan ayaa keentay muushinka. Magal imaantana waxaa u odaysay xilka qaadidiisa waxaa odaysay xildhibaanada yimid ayaa 76 xildhibaan 68 waxay ka qaadeen xilka qaadistii 6na way diideen 2na waa ka am xildhibaan 68 waxay ka qaadeen xilka qaadistii 6na way diideen 2na waa ka am. Baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu ka kooban yahay 117 laakiin waxaa ku jira 20 xibnood oo dhaafsanayn oo gabdhaa. Baarlamaanku wuxuu qaatay inuu shaqeeyo inta aan hadda isku tababushaysanayna waxaa xilka noo sii haynaya madaxweyne ku-xigeenka Cali Xuseen Guudlaawe. Waxay tahay waxaa dhacday maamo waxaan jirnaa 1 sano haddaad og tahay Hirshabeelle intay dhisan tahay waa 1 sano oo dhiman 2 bilood dhiman 10 bilood aan joognaa. Ma jira hal xafiisa, ma jira hal qofa, ma jira hal shaqa oo aan qabanay oo aan ka ahayn baarlamaankii 2 gole oo aan dooranay aan ka ahayn oo Hirshabeelle qabatay maba jira sideedaba. Maamo waxaan ku rabaa inaan kuu sheego inay shalaad maqasheen adinku iyo mooshinkan uu soo jiitamay muddo 2 bilood oo maalinba maalinta ka dambaysa soo bedelay. Laakiin adigu waxaad maqasheen shara oo mooshinka la keenay laakiin 3 bilood oo horaan joojinay dibaan isugu noqonaan intaas doodiisa iyo cilada ee maxaa qodobada lagu soo eedeeyey ayaa soo kordhay. Maya maama lagama yaabo in khilaafba naga dhex jira, khilaaf uu naga jirayo haddaad ogtahayba madaxweynaha Hirshabeelle Xamar ayuu degay. Sidii loo doortay wuxuu deganaa Xamar dhexdeeda, ma jirto 17 bilood oo magacaabay 17 habeenoo isku xigta oo uu ku hoyday caasimada loo doortay Hirshabeelle. Markuu dhamaysto 4:15 meel ka mid a ayuu 2 habeen ku hoyanaya markaasuu ka noqonayay. Marka maamo waxay u baahan tahay Hirshabeelle khilaaf noo dhexeeya ma jire hor u kac iyo inaan wax qabsano ayaa loo baahan yahay haddaan aha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan kuu sheego guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu maqan yahay 2 bilood ku dhawaad. Guddoomiye ku-xigeenkuna anaa isagaa xilka looga tegay. Guddoomiye ku-xigeenkuna hadda wuxuu iga maqan yahay 1 iyo 14 maalmood iga maqan yahay guddoomiye ku-xigeenka. Intaas anaa meesha hayay. Marka ma aha wax khilaaf oo anaga naga dhexeeya inaba hala ekaatay ma jirto. Laakiin markay xisaabtameen xildhibaanada Hirshabeelle, markay arkeen wixii loo adeegmaday oo aan soconay, markay arkeen shaqadu siday u taallo ayay intaasoo bilood annagaa hortaagnay. Ma aha marka xildhibaanada mar kastaba annagu inaan isu dhigna ma aha, ma isu dhigi karno. Hadda kahor wada taasaba isaga loo socdo, madaxweynaha isaga loo socdo ayaa guddoomiyaha baarlamaanka mooshin laga keeno la yidhaahdaan hortaaga. Marka ma aha maalinba maalinta ka dambaysa in annaga mooshin laga keeno ayagoo eedeynaya ama la dhaliilayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynihii hore maamul goboleedka Hirshabeelle. Matawana Ciilaw, Telefishiga Caalamiga, Star TV, Beledweyne.